dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومقعي هو مصطفى حامد عثمان وإذن ديجي مادة فيسيكسكا كور انتانان عشر كان إذن ديجي وقلين أما آنانو قلين ليسن كلفتر كيسا وحان إذن هيا شان سؤالات بانكوا هيا أرضيو شان تا سؤالات هداد كتشوابتو فيديو إسكا بختي قلاس كان إسكا بحت هداد كتشوابو ويدو بلابا فيديو غا دميسو كدبكو صنقو جوابتا marka aad ka jawaabto shanta su'aalood jawaabtaada waxaad ku soo dirtaa WhatsApp groupiska WhatsApp-ka ayad ku soo dirtaa jawaabaha diila heeraado shanta su'aalood baan horta ku soo qadimayay intaanan faalada casharka ka gelin. Su'aasha koowaad, what is the purpose of a fuse in a main circuit? Waa maxay hadafka laga leeyahay fuse-ka circuit-kan aad la isticmaalayo? Su'aashalabaad, what advantage does a circuit breaker have compared with a fuse? Waa maxay faa'iidada uu leeyahay circuit breaker-ku marka la barbar dhigo fuse-ka? Su'aasha saddexaad, explain why a mains appliance with a metal case is unsafe if the case is not earthed. Waxaad sharaxaad ka bixisaa sababta mains appliance-ku ama agabyada electricity-ga ku shaqeeya ee dusha sare kula metal case-ku ay u yihiin kuwo unsafe ama aan laga badbaadi karaynin haddii case-kaasi aan lagu xirin xadhig la yiraahdo earth wire-ka. Su'aasha saddexaad, diagram baa la socdaa. The diagram shows a mains plug, there is a fault. Diagram-ka waa blaggi laakiin default baa jira, khalad baa ka dhex muuqda gudihiisa. Describe the fault that make this plug dangerous to use. Sharaxaad ka bixi khaladka ka dhigay blaggaasi inuu khatar noqdo ama uu halis geliyo dadka. Su'aasha shanaad, the diagram shows an electric kettle and an electric hair dryer. Kan waa electric kettle, ka kalena waa electric hair dryer. The kettle is earthed but the hair dryer is not earthed. Explain why it is not necessary to earth the hair dryer and how earthing the kettle protects the user. Shanta su'aalood baa laga doonayaa ka hor intaanad casharka bilaabin. Jawaabahana WhatsApp group-ka ku soo diray diilaha qadaro marka aad casharka dhamaysato. Haddaad shanta su'aalood ka jawaabtana fasax waatay, waad isaga bixi class-ka. Aynu casharka u nimaadno. Casharkeennu laba qaybood. Horta casharku waa form 3, waa physics. Casharkeenna maanta haddaba waxaanu ka bilaabanaa circuit breaker oo la socday safety devices-ka. Hore waxaan u soo dhigaynay fuse-ka oo ka mid ahaa safety devices-ka iyo switch-ka. Kan waa circuit breaker. Marka casharkii hore uu ka harsanyay intani. Horta circuit breaker oo waxaynu u naqaanay inagu main switch guryaha way ku wada xiran tahay. Guri aanay ku xidhnin ma jiro, saacadda guriga hoosteeda ayay ku xidhan tahay. Siday switch-ku waleerka u baktiya ayay u baktiisaa, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Waa safety. Maxay kaga duwan tahay fuse-ka? Waxyaabaha ay kaga duwan tahay fuse-ka waxaa ka mid ah faster than fuse, way ka dhaqso badan tahay fuse-ka. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah breaks the circuit when there is excess current. Circuit-ka guriga ama mareegta ayay kala goysaa hadduu current-ku dheeraad ama qulqul dheeraad guriga soo gelayo. Can be reset by pressing a button. Waa la shidan karaa, dib baa reset loogu samayn karaa iyadoo badhan uun la yar cadaadinayo. Fuse-ka hadduu gubto waa la bedelaa tuuris, laakiin faa'iido ma leh.
لكن سيركيوت بريكر يدو الضبكة وي جورجا وي كشرتها يدنا الدبا لوشرا أو ريسيت بالقصة منكرا غيب تاس وحين أقول دان عشر كيني هراء وحين قصة ماينا عشر كا سمري إنه جو إسفر برد قصة ماينا سويتش كا فيوز كا يسيركيوت بريكر كا صدق هذا سينو كم بيرجرين هنا لبعض هراء نو صادق يعني ثنا إن ثنا إني قدرن ثاي محي كوك اللي دويهين صدق دوادني كو مركينو صدق دواد إسفر برد جينو سويتش كوا مينو ومينو المركان لا يحي سويتش كوا إسكي دفك يستجمع ترى هذا بختية شدنا فيوز كوا أوتوماتيك ما ترى فيوز هذا قاعد عن هذا كوا بختية صدق كوشدا صار لكن دب دائرة هذا هدو صوغ له أوتوماتيك لو دلالة يا دب كنا وشرايا قريب دب كنا وشرايا بريكر هو أوتوماتيك وقريب هدو قل قل دائرة هذا صوغ له وهذا كي هذا دب كي بساعد حاجة ساعد دك جوا وهذا كي هذا دب بدن ساعد ده ويا خانة إن جوا كله مركا اللي تشوجو أنت بدن حاجة وقوي جسمالن ساعد دم بالاس كي هذا تقاد دب بدن مين سويتش بويا خانة دب بدن أو تبوتيو كله كونتر كبي هذا marka waxa laga yaabaa xamarnayn magac gaar ah looga yaqaan meelba magac gaar ah ayaa looga yaqaan laakiin magacyada rasmiga waa circuit breaker waxaan in oran karnaa breaker waa dabka goyse saacad hoosteeda ku taala automatically waa u jirtaa dabka switch waa reset adiga baqtiina shidayna laakiin fuse waa replace it waa la bedelayaa inuu saga male faa'iido dambe waa tooris circuit breaker kana dawad aragto waa la shidaa it can be reset switch ko use it in all electric circuits dhamaan mareegaha circuit ka ama mareegaha dabka dhan lagu isticmaalay switch laga ma marmi karo fuse ka waxa lagu isticmaalaa in electrical appliances agabyada electric markaan ku leeyahay agabyada electric wuxuu ku jira matalan xariga tv ga fuse ba ku jira xariga kaawiyada fuse ba ku jira agabyada electric lagu isticmaalayo oo dhan fuse ku jira badidooda ka aanu ku jirin waa u baahan yahay circuit breaker ka waxa lagu isticmaalaa in consumer units halka la yiraahdo consumer unit waa maxay consumer unit ku waa halka dabka guriga uu ka soo galo barta saacadda lagu xiro ee guriga dabka looga qaybiyo ayaa la yiraahdo consumer unit bartaas breaker ku xidhay عشر كي نهرا يوين تاسكي شوكتا هذا هو حينو بلابينا عشر كي نعصوب و اه ايرس واير آني ديس يوسيس ايرس واير كا يستعمال كيسا ان شاء الله عشر كي قديسة وحيابا ينو كل ديگان دونا مو objectives كيسا وحكم دا by the end of the lesson learner should be able to ارديدو اما واحد وحيابا لغاد دونيين اوود او يالتو واجب ايتاين ادقارتو waxa kamid ka state the color and function of the air wire wayna garanaysa midabada iyo shaqada uu qabto air wire ku laba describe three pin plug wayna sarxaad dheeraad ka bixisa waxa loo yaqaan three pin plug compare metal cased and double cased insulation appliances wayna isbarbardhig ku sameysa agabyada kuwa metal cased ka iyo kuwa double insulation ka wayna isbarbardhig ku sameysa laakiin waa marka cashiga dhameeyso أفر وأنا تصف عنو قرنسا household circuit قرقة سيدي الضبك الله وحرا سيدي اللو قليا وأنا انتا قرنسا عشر كينو سيدان كدري منو أرديق أو كليا فايدة ومالها حتى وحكا فايدي سنكرا electrician كونصب كي قرالكو كم غيحي أيا كفايدي سنكرا وحبضان ومدبضا حرقة استعمال أما كأي واجب كتاينة استعمال شو أيا كفايدي سنسا أوكي aynoon imaano earth wire xariga la yiraahdo earth wire hadda waxaad aragtaa saddex xarig ayaa halkan kaaga muuqda saddexda xarig mid waa blue mid waa green and yellow wuu isugu jiraa midna waa brown mid waa midabka blueega ama calanka aynu naqaano mid waa akhtar iyo huruud buu isugu jiraa aan ilaahdo midna waa bunni keeda earth wire ay kula tahay qoraalkan ku akhriyo safety wire that is connected to earth wire ku waa wire badbaado
oo lagu xiro dhulka 10 ka ayad ka dhixilaysa airs wireka colorkiisu waa green and yellow saddexda wireku yey marka waad garatay bon filaya wuu isugu jiraa cagaar iyo huruud midabkiisu waa ka khaasatan markaan isaga ku soo reebo aan kuwi kale ka saaro waa ka dhexda ku jira ee green iyo yellow isugu jira voltage kiisu waa 0 oo waayo dadulkaaba lagu xidhibay lagu yiri halkee lagu isticmaalaa xadhigan air wire kale idaado waxa lagu isticmaalaa in metal casing appliances agabyada dushooda sare ay birta tahay sida kildhiga fiishta la geliyo dushiisa waa bir marka waa inuu air wire lahaadaa saddex god buu leeyahay waad aragtay fiishtiisu saddex god bay leedahay labada god midna waa leaf midna waa neutral godka saddexaad ee korka ku yaala laakiin waa air wire ka weyn 3 pin plug waan idin tusi doonaa insha Allah 3 pin plug isagana waa lagu isticmaalaa air wire ka air wire takes excess current to the amps shaqada uu qabtay waxa weeye air wire ku waxa uu qaada dabka dheeraadka ayuu dhulka geeyaa hadii uu dab dheeraad ee guriga soo galo uu qaadaya dhulku ka gelinayaa waana safe appliance kaagi hadaba 3 pin plug ayaan rabaa inaad ila aragto 3 pin plug balaga waxa la yiraahdaa inta la geliyo fiishta gacanta halka aad ku arkaysaa hadda waa balag gacantaas waxa haysa waa balag bay haysa balag waa inta la gelinayo godka la gelinayana waxa la yiraahdaa socket sida aad arkayso inagu fiish baynu naqana marka balag plug laftirkeeda ayaa halkan sawirka kuugu yaala dhinaca bidix balagiiba la kala furay markii qafaskii sare laga saaray ayaa gudaha loogu dhaadhacay saddexdii xarig baa lagu tusayaa sida ay u soo gelayaan saddexda xarig saddex biin ayay ku kala xidhan yihiin aan kaaga soo bilaabo dhinaca bidixda biinka bidixda kuugu yaala waxa la yiraahdaa neutral pin waxaana soo galay xarig buluuga u fiirso xarigga buluuga muxuu ahaa neutral wire buu ahaa pinka dhexda ku yaala waxa la yiraahdaa air pin waana biinka xagga sare uu yaala ugu sarreeya saddexda biin biinka waxa ku jira air wire midabka ku garo midabka xariggaasi waa green and yellow biinka ku yaala midigta waxaa ku qoran life pin biinka life pinka waxa soo galaya life wire kiiba soo galaya oo maxaan ku garanayaa inuu life wire ku soo galayo oo easy adkeynaya arinta waxa easy adkeynaya fuse xariga life wire ka ama positive ka waxa ku xidhan fuse ba agtiisa ku xidhan isagu fuse-kaasu sii gelaya hadhu toole haddii fuse-kaasi lagu xidho dhinaca neutral-ka khalad baa jira xadhkaha haddii la isweydaariyo oo saddexda position aan ku sheegay meel aanahay lagu xidhana khalad baa jira hadhow markaan imtixaanka marka aan ku weydiiyo saddexda xadhig baan isu ka weydaarinayay ka saxda waa inaad ka soo dhexeshaa mid walba position-ka looga baayo waa inaad dhigtaa xadhigga life pin-ka xadhigga life wire-ka waa inaad fuse-ka ku xidhaa okay air wire-kii oo muuqaal ahaan lagu sii weyneeyay midabkiisu waa green and yellow sida aynu ku arkayno si fiican buu hadda sawirkan kuugu muuqdaa air wire-ka waa ka godka sare ku jira neutral wire-kii oo blue-gihiina wuxuu kuugu jiraa beam-ka neutral pin-ka loo yaqaano u fiirso life wire-ka fuse-ka ku xidhan waa life wire midabkiisuna waa brown markasta life wire-ka fuse-ka ayaa kuugu xidhan saddexda xadhig hal caag bay ku wada dhex jiraan oo aynu u naqaano cable cable baynu nagu naqaanaa caaga ay ku wada dhex jiraan waxaan khafiska dushu waa plastic case ujeeddada plastic case-ka haddaan ku soo gebagabeeyo plastic case-kan isagoo khafiska guud u yahay plastic case ayaa haddana khafisyada ay xaasawdu ku dhex jirtaa ay wada plastic yihiin dhammaantood balaastigga ujeedadiisuna waa insulation to prevent from electrocution ujeedadu waa in waa insulation si looga hortago electrocution ama electric shock qofka bini'aadmiga inaanu leyr ku qabsan ayaa loogu talagalay hadha waxa lagu weydiin doonaa waa maxay faa'iidooyinka insulationku waa inaad seegtaa inuu yahay to prevent from electrocution yahay inaad seegto
عشر كينا أو أه عشر فورم تريا إلكتريسيتي عشر كيني صدحات قيبها أونلاين ككوب حياة عشر كي كوبات قيبتها كبحدي تو كيبلا قيبتها صاد هذا الكاسين هو جوجو جسا سؤاله جوابه هذي وحن كسر جاينا دي قصة ديرتان واتساب جروبيس كل دي سيا دي لهيدا